maamulka gobolka Hiiraan gudiga Soomaaliland ee gurmadka fatahaadda ee kan gobolka Hiiraan ayaa dhawaan soo waday jir u dhagax dhigay mashruuc biyo xireen ah oo bilow u noqonaya qorshe ballaaran oo la doonayo in biyaha looga weeciyo magaalada deegaan lacageed oo ka timid Soomaaliland oo gaaraysa $600,000 $400,000 oo kamid ah waxaa lagu daafuray mashruucan oo wax weyn ka taraya sidii wax looga qaban lahaa daadadka dhibaatada baan ku haya bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne idan sidoo kale ay jiraan lacago kale oo la sheegay in loo hayo sidii u sii socon lahaa mashruucan biyo xireenka ah gudoomiyaha gudiga gurmadka Soomaaliland Jamaal Ciidid Xasan ayaa sheegay in markii ay soo gaareen magaalada Beledweyne ay ka fikireen bal sida laga yeelayo dhaqaalaha ay ku deeqeen bulshada reer Soomaaliland aan isla garanay anaga iyo gudidii taakuleynta Beledweyne gofarnatoorihii bara saabkii iyo odayaashii dhaqankaba in lacagta looga faa'iideeyo in Beledweyne lagaga duwo biyaha ku fatahaya oo loo sameeyo janaalada ay mar lahaayeen waxaa lagu qadaray lacag dhan feasibility study uu sameeyay bara saabkii isaga ka warbin doona 7 milyan iyo siyaado waxay noqotay wariyaha ku dhiiranaya ee bilaabaya lacagtaas waxaan nasiib u helay in lacagta bilaabaan jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaheeda iyo shacabigeeduba inay $400,000 ku bilaabaan kuna dhex dhigaan saaka in mashruuca lagu furo lacagtaasi waxay ka dawo tahay bilowga maanta bilaabmay inuu insha Allah Ilaahay nooga dhigo dhammaadkiina inoo raaciyo $400,000 ee mashruuca maanta aynu ku bilownay insha Allah way ku dhamaanaysaa waana laga hawlgelayaa waana lagu wada shaqeynayaa lacagtii soo hadhay inta kale $200,000 ahaana waxaanu nidhi dadkii baahidu ku sii jirtay ayaa tabaalaysnaa iyadana intaa loo qaybiyo lacagta inta soo hartay oo dhan $200,000 ayaa waxaa la sheegay in loo qaybin doono dadka danyarta ay weli la daalaa dhacaya dhibtii ay ka dhaxleen fatahaadda dhowaan ku dhufatay magaalada geesa kale gudoomiyaha gudiga gurmadka fatahaadda gobolka Hiiraan Xaaji Cismaan dhagaxu ayaa sheegay in ay tani bilow u tahay qorshaha fog ee la doonayo in gabi ahaanba magaalada looga leexiyo biyaha sanad walba ku soo fataa waxa uuna ku ammaanay gudiga gurmadka Soomaaliland siday mashruucan ugu dhiiradeen walaal jira Soomaaliland waa ka filaynay waxa weeye taas iyo mid ka badan isku leenahay abaalkeedana ma gudi karno Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ayaa idii abaal gudi kara waxaan leenahay lacagta $600,000 ay keeneen $200,000 dadkii baahnaa ayaa deeq loogu qaybinayaa sida ay ayagu garteenba $400,000 waa taa halka ay ku dhagax dhigeen ay ka bilaabeen biyo xireenkii annagana gudigii hore oo hawsha waday waa tii aan maalin dhaweed sheegnay $130,000 ayaan haynaa markii la isku daro waxaan haynaa $530,000 lacaga yaryar oo jidad ku soo jira way jiraan taasna cid ka soo wax keenta hadday $1 tahay hadday ka badan tahayba media la wadaagi doonaa cid walba waxay ku darsatay halka gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Arale ayaa sheegay in Soomaaliland mudan yihiin in mashruuca lagu magacdaro magaalada Hargeysa maadaama uu yiri ay noqdeen kuwii ugu horeeyay ee iyagu talaabadan qaada waxaan mar labaad u mahadcelinaa dawladda Soomaaliland madaxweynahooda Muuse Biixi shacabkooda ganacsatadooda oo runtii si weyn oo aan caadi ahayn isku soo xilqaamay oo maanta aad arkaysaan maanta macnaha ay noo suubisay qofka hadduu dhibaato ku dhaco ama xanuun ku dhaco wax badan oo xikmadaha ka maqan runtii xikmada ay nagu soo kordhiyeen waa u mahadcelinaynaa waan u soo duceynaynaa cid kasta oo kaalmo ka qaadatay waxaan leenahay booska ay kasoo baxday xoolahaas wax ka badan alla idinku bedelo qorshahan ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo sheegay inay noqonayaan mashruuci ugu wanaagsanaa haddii lagu guuleysto inkastoo dhanka kale jiraan dad iyagu ku doodaya in arrintan la xiriirta biyaha ka weecinta magaalada u baahan yahay dhaqaale xoog leh oo ka badan tan hadda loo hayo oo ay ku deeqeen maamulada iyo bulshada Soomaaliyeed.